boqorka xabashidu reer Tigray ayuu ku yidhi muslimiinta uga dheereeya oo uga horreeya inta aanay afaafka soo dhaafin. Reer Tigray dhankii afaafka ayay u soo dhaqaaqeen in ay muslimiintu uga soo badiyeen oo ay uga soo hormareen ayay arkeen. Meel ciriiri ah oo muslimiinta ku dhow ayay istaageen. Dagaalyahanadii muslimiinta ayaa arkay oo dhankoodii bayna u kaceen. Waxaa raggaa ka mid ahaa Sheekh Makaayil Sheekh Dagane, garaad mataankii isagu Soomaaliga ahaa, gaar ahaan qabaa'ilka Gari Koombe, sayidkaygii Maxamed Cabdinaasir, Awraaci Aboon, Amiir Abubakar, Awraaci Cusmaan Cali, Kabiir Maxamed iyo 40 kale oo la mid ahaa. Doox halkaa ah ayayna ka tallaabeen. Nasaaradii ayayna halkoodii ku gaareen. Muslimiintu weerar bay ku qaadeen mushrikiintii oo dagaal qaraar ayaa halkaa ku dhex maray ciidamada xabashida iyo weliba kuwa muslimiinta.